ciidamada booliska gobolka Togdheer ayaa waaberigii hore saaka u daatay guriga wariye samafale Cabdimalik Sheekh Muuse Caldoon, sida warbaahinta u sheegtay Kowsar Axmed Abakar oo ka mid ah qoyska wariye samafale Cabdimalik Sheekh Muuse Caldoon oo hore ciidamada booliska xabsiga u taxaabeen, waxaana hadalladeedii ka mid ahaa: "Saaka salaada subax markii aan anagu ku jirnaa ayaa ciidamo RRU iyo bilis iyo boolis isugu jira dhaqada nooga soo daateen. Markaas waxay albaabkii nagu soo jabeen si khasaba, ciyaalkii bay kala tuurtuureen, gurigii dhan bay baadheen, gurigii dhan bay rogeen, iyagoo aan wax sharciya u sidanin oo aanay markaa wax cadeyn u sidanin ayay khasab si argagixisnimo iyagoo sameeyey dee wixii hore u sameeyey inankayga qaatay oo aanan ogeyn waxaan anugu aanu galay, maadaama inankaygii lagu haysto wax aqdaraa oo isagii la afduubtay oo isagii yacni loola dhaqmay si aan sharciga waafaqsanayn. Oo waxaa soo ray dhaceen, haddana maxay tahay sababta annaga mar labaad loogu soo noqday ee loo sameynayo waxyaabahan sharciga aan waafaqsanayn? Taas waxaa ugu daran yacni sidii guriga ay cidi joogto, guriga waxaa joogay aniga iyo xaaska Cabdimalik iyo labada ciyaala. Marka maxay tahay sababta waxaan oo dhan loo sameynay argagixisada loo gelinay ciyaalka? Anagu miyaanaan ahayn dadka Soomaaliland u dhashay? Maxay tahay sababta waxaan oo loo sameynayo iyo waxaan argagixisa ciyaalka loogu ridayo? Kugu yaabanaa ayaad aragtay? Anagoo salaadii ku jirno aan cidi salaadi ka bixin ayaa guriga dhexda nooga soo hal mar un baan aragnay iyadoo askarti guriga dhex yaacayso oo askartii qofkii hadlana ay duu tuurayso unu ay gurigii un rogayso meel kasta ay waxyaaliin. Maadaama aa hurdeen albaabaduna ay xidhnaayeen waqtiguna uu salaad hore ahaa, sidee bay guriga kusoo galeen? Guriga waxay dhakada ka soo daateen. Markay dhakada ka soo daateen waxay sameeyeen iyagoo aan wax hadalo naga qaadin inay yacni gacanta ka hadlaan oo albaabkii si xoog ugu soo jabiyeen. Albaabkii soo jabiyeen oo ay kasoo galeen, dhakaday kasoo daateen oo yacni isweer waxay ka qabteen koone ilaa ka koone. Xaafadii markay dawada usoo baxeen dhagax bay ku miiseen. Anaga iyagii waxba noomay sheegin, yacni wax guriga baadhana iyo badaha nalamay gelinin. Qofkii hadla ciyaalkii yara baqdin ayay ku abuureen, weli maanaa fahmin yacni waxyaabahan u dhacayaan, maadaama inankayga xaqdarar ugu hayso oo walaalkay maalin walba ilaa iyo maalinta Muuse uu qabsaday oo Cabdimalik una aad moodid inuu madaxtooyada Muuse inuu madaxtooyada u fadhiyo inuu Muuse Caldoon aad moodid, taasuna ma suurto gelaysa maaha. Wax soconayana ma anaga wax khasaara namay soo gaarsiinin, aan ahayn dee argagixisnimada iyo dee waxaas yacni baqdin inay nagu abuureen inaanu nahaayo kale wax noo dhaqmeen dadan Soomaaliland ba u dhalanin, taasuna wax suurta gala maaha. Wax Soomaaliland saa ay ku soconaysana ma jirin. Xamdaxa Tixirsi, wararka Iftiin TV.